gudoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada, wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliyeed, xildhibaanada labada aqal, gudoomiyihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, duubabka iyo nabadoonnada, culamaadiinka, gabdhaha sharafta loo inaan ka bilaabay ahayd, waayo iyagu waa noo fadhiyaan, raggiina waa iska yaacay. Booxda saxaafadda iyo dhammaan ahlu sharafka munaasabadda jooga, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan ugu faraxsanahay, waxaan ka mid ahay mas-uuliyiinta uu casuumay waxgaradka beelweynta Hawiye. Iyaga ayaana casuumay. Waxaan filayaa inayna xukumaan iyagu mar haddii magac qabiil la sheega ayay rabeen inay muujiyaan. Inta wasiirro iyo xildhibaano iyo siyaasiyiin kalaba fadhida iyo xisbiyada iyagaana casuumay, waana uga mahad celinayna. Waxaan kalena mahad celinaynaa gudoomiyaha gobolka duqa magaalada, ku-xogeenadiisa iyo maamulkiisa iyo degmooyinkiisa oo fududeeyey munaasabadan quruxda badan, sidoo kale hay-adaha amniga oo kalsooni nagu siiyey inaan goobtan saacado aada u fara badan joogno iyadoo amniga sugaya. Munaasabadda mawduuceeda ka bixi maayo nabadaynta iyo taageeridda dowladda, laakiin raashinku hadduuna cusbo lahayn ma maca, marka cusbay u baahan tahay nabad. Cali Maxamed Geedi wuxuu aaminsan yahay af waayeel colaadi kama goodo, laakiin taariikhda iyo musalsalkeeda laga aamusi maayo. Waa abaaraya anigu qodobadan rabo inaan taataabto. Qalalaasaha iyo xasaradaha siyaasadeed ee hareereeyey afartii sane lasoo dhaafa dowladda madaxweyne Farmaajo, horta madaxweyne Farmaajo ayaa noo keenay su-aalaha. Madaxweyne Farmaajo ayaa ka keenay Maraykan markiisi hore oo siyaasadda ku gardaadiyay Soomaali baro caalamka baray. Jawaabta idinkaa idiin daynaya. Wiilkan shalay ka doortay Soomaaliya oo dhan ayaa xun, marka qof laga yeelaya ma jirtaan filaya. Intaas u dhaafi maayo xogogaal baa tihiin, afartii sanaba maraa doorasho dhici jirta dalka. Sheekh Shariif Sheekh Axmed madaxweynaha loo doortay muddo xileedkiisii uu dhammeeyey, isagoo sanad ku darsaday doorashada dalka ka dhacday, waa looga adkaaday. Si sharaf badan ayuu ugu wareejiyey madaxweynihii xilka uga adkaaday, Xasan Sheekh Maxamuud. Xafladdii xil wareejintaas quruxdeeda waa daawanayna, waan arkayn. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa afar sano dalka hogaamiyey. Afartii sano kadib doorashada dhacday, lix bilood oo siyaada kadib, quruxdii loogu wareejiyey madaxweyne Farmaajo markii la doortana waa xasuusanaa. Qaababkaas waa qaababka caalamka laga yaqaan ee xukunka isbeddelkiisa iyo xil wareejinta ay ku dhacdo oo ku qoran qaamuusyada caalamka iyo chaarterka ama axdiga qaramada midoobay. Waayahan waxaan maqlayay waa laga soo jiidaa Farmaajo meesha, dibiyada looga soo daadanayaa. Noocaas xil wareejinta waxaa la weydiinayaa dadkii afkooda ka maqasheen meeshay ku qoran tahay, meeshay ka soo xigteen. In doorasho dhacday ahayd la tartamo musharixi ku adkaada xilka loogu wareejiyey sida quruxda badneeda Villa Soomaaliya xilalka laysugu wareejin jiray. In doorasho dhacdo isku dayda, inta isku day ee dhacday aan rabaa inaan xasuusiyo
مد كوبا دوحي هذي proportional representation across the list single constituents مثلات دا أف صوماليقا مثلات دا يسود لتران ليس كحران هل ديغان دورشو وقابة دونك لغاية غانو او انيغان انكسو شغي مركان مدو وافريكا شغينا هي لايبيريا وحالوغا شغي او دورشو ودع دي افغانستان باكستان يا عراق نوع عاصو نوع اوقف فضب اي دورشو اي كودعي كرتقو في عدو واي مقالا ما دحيدا دلالك ايدين شيغا يو بغول كيف بغولي كلي تين مقدوش سيديتا دورشو انا كدعب مركلة دياريي ولا ديدي تدك ديدي إذن بري ما يواتقانا نوع عاصلا مرة بالا يري انت قرر وشيخ لسكوت تقي ميسك الله سارا لديدي وي هاي وحال يري مركا محان سمينا دولة مدحوين فرماجو وحي تلقو في عد ايان اندو ديارنا دورشو وحق الصماء هين أو بارلمان كيساقالات دولة دي مدحوين حسن شيخ أياد دياري قد دي دورشوين كما دحبنان إيا دالك حسبيين لشرعي أي برطمان تانا وفضودا ليري شرعي دورشوين كايو دياري حكومة دي إيا بارلمان كا طوانات مدحويني با صحيحي والدي دي ما حسوستان واسكو دايقي لبات دورشا لغا ربي دولة دا مدحوين فرماجي محان سمينا اس جي جيد بضان ايا دباتوين فرا بضان او وقت بضان ايا جهد بضان كو بحين وحال ايلي دورشا داد بانان قادان دولة قبل ايدي دولة فدر كاكوشي مركي لغوشي ارن تاسو ما هين دستوري وحي هين هشي سياسة ديت ee golaha shacabka Soomaaliyeed aan saxii hadda xusuustaan iyadoo hadana la diiday yaa diiday dawladda diiday waataanan cid diiday waxa diiday dawlad goboleed qaar kood iyo saaxiibada iyo walaalaha hotel jazeera ku shirsan oo magacyada kala duwan faraha badan leh intay yihiin kala qaanba wax badbaado qaran waa maqlaya musharrixiin waa maqlaya معارض يا ملسيا فرحة كهلطاس مركا دورشيا ديدن شعبك الصومالي يدن وفهم الهواء دورشا واحد ديدن سد حد سكوبي ادي هور استكتاتر مايا دولة مدحوين فرماجو ان انت دورشا بعضو xil wareejin oo calanka iyo xilka wareejiyey maahine intaas ka hor intii ka horeysay waa joogaya ama naca ama jaclaada waxa duruuftaana sida sharciga iyo qawaaniinta adduunka sida mudane ali amar wooyin magaalada muqdisho iyo gobolka banaadir waa lagu caasiyaa markasta markii musiibooyin dabiici ah ay ka dhacaan gobolada dalka waa tii lacagta laga gurayo deegaanka inta la saaro lagu badbaadinayo Soomaalida Soomaas sida koow xuquuqdeedii la diiday ma istaasho waxba yaa inta gobolada dhan masalad loo sameeyay xamar masalad ma istaahisho in la yiri waa ogtay kuwi diiday waxay rabaan inay dagaal hadana ka qarxayaan ay burburto xuquuqdi حقوق الأمدان كبدا سدح مليون سومالي مثلا أدمالي عن شرطيذنا قرن كاللغو مامولي قبل هذا هي قبل يذنا هو اللوب دراه وقتهم ماذا يقول بالعقا اللوك برا مقدش حتى نوى حقوق مالي من أستاهش أي ماشا نلسو استاك وحانا أدوك هما هاي مسؤولين دل كان سوهو قامسي هير كستا حدنا دمع كذا شيء وإني حلف قبطان إني حقوق ضع عاصمة يدت كذا إنكران طارش أنا كربان ما حسنت
aad iyo aadan ula yaabanahay inta qaranka xilalka ugu sarreeya qaadanay oo karbadyo guduudana loo dhigay caalamka inaan ka tagno tuurno ee god qabiil u noqono cali maxamed geedi kuma jira lakin waa waqti inay socoto qabiil hadda u macno leeyahay soddon sano ayaa la arkayay waa ka xumahay xuseen caydiid waa aabahay ra-iisul wasaare xigeenkaygii wasiirkaygii arrimaha gudaha furux naftirkiisu wasiir dowladii ahaa shuruud la-aan ayaan villa soomaaliya furuheedii ka qaaday qoyskii deganay oo taqaanan dekadda qoyskii joogaan ka qaaday shuruud la-aan ayroboorka qoyskii soomaaliya joogaan ka qaaday shuruud la-aan bangiga dhexaan inta ka saarnaan isna si u yaalla ka dhigay xukuumaddaydii haddii la nacay qarannimo ee dad nacay nagu jiraan ee loo naqanayo qabiil iyo aagag la kala xirta waxaan maqlaya maanilaweed siyaasi dhahaya waa kala googoosanay xaafadihii shiir kale waa go-da kuwa kalena haddaan kala googoynaynaayo waa annaga degnay haddii sidaas la rabo xarumaha idiin sheegaya qabaa'ilkii deganay inaan furayaashood u celina sow maah ma rabaanoo iyagii baa taaganoo nabad hala qaata halka ka akhrinay hawiya nabad ma rabo iyo dowlad ma rabo waa beenowda xaaji hawiyaa leedhaa waa ka xajiya waxaas waa u jeednaa mudanyaaliya mar weyen inta adduunka dacladiisa naga daawanaysa iyo intiina halka fadhidaba muqdisho quruxda ay leedahay waad u jeeddaan saraha dheedheer ee miraayadaha leh iyo bangiyada maalindhowd waxaa igu yaabanay waxaan la sheekaystay nin ilaa lix dabaq dhisanaya oo dhahaya waa in dagaal dhaca inuu waalayhaan u malaynaya dad badanoo waalana waa nagu jiraa siyaasiyiintu waxa u bannaadaan lix dabaq u dhisanaya waxauna ku leeyahy waa in dagaal dhaca hadda wasiirka arrimaha guda halka ka sheegay war hataa haddii balaaya dhacday xaggee loo qaha meel la aadi kara ma leh jaallaha weeye inuu wiilashiinay gabnihiinu mar dambe dhintaan macno darre ku dhintaan daarahana ay dumaan guryuhu dumaan ee dhiig qulqulo xamar dad ku fikirayaa jira oo doqonnimo ay ka keenta soomaaliduna isu duceyso oo iswaaniso ayaa haboone soomaali badanoo waxaan ognahay muqdisho waa in dhiig qulqulo lagu kala tagaa amise waxaa nasiib darro ah fikirkaas waxaa lagu soo rarayaa loo soo xambaarinayaa kuwa u dhashay xamar markaasay wadaan maba ogaba waxa ay soo xambaarsanayaan inay yihiin guryihiina guba ilmihiina laaya daaraha iyo bangiyada ee quruxda ha baabaado miraayadda soomaaliyadoo caasimadda ahuna ha baabaado waxaas waaye waxa hortad la rabo waxaan aad iyo aada ugu hambalyaynayaa shacabka soomaaliyeed ee gobolka banaadir jooga caasimadda jooga ee diida yidhi maya walaalaha siyaasiyiinta aniguba musharaxaan ahay laakiin waxaan rabaa dadka inaan shukaansado maalinkii doorasha ay jirto idin dhaara maayo anigu xaafadana idinka googoyn maayo in dhiig daatana ka shaqayn maayo ee ciddi ka shaqaynaysaan hogaaminayaa in lala dagaalamo baahi uma qabno dagaal yaanala ku kalifi qofkii rabta xil xil doorashau ka xigaa siyaasiyiinta damacu ku jiro xilalka raadinaya inta shaqeeyaan oo dowladda la shaqeeyaan oo shacabka nabadgelyadiisa iyo amnigiisa ka shaqeeyaan ha ogolaadaano in goob lagu tartamo oo laysku doorto la gaaro maalinkaas cidda alla u qoro ama qofkii alla u qoro guulaystana dhib la-aan inuu maxamed cabdullaahi farmaajo haddoona isagu guulaysan uu wareejinaya aniga shaki iga ma jiro mudanaeliya mar weyn waxaan idinkula dardaarmaynaa xamar xaafadaha la degaya haddii loo degayo fidmo shacbiow idinkaa la rabaa inaa iska celisaan wax xaafada la googoyn kara ma jiraan
dalku ciidamo u leeyahay, hay-ad amni u leeyahay, mas-uuliyadooduna waa inay ilaaliyaan amniga shacabka iyo hantidiisa. Waxaan rabaa inaan ugu dambeyntii qodob muhiim ah sheego. Siyaasiyiin Soomaalinimo sheeganaya oo waxaan arkay idaacadaha la taagan ciidamada hala kala wato oo cid walba qabiilba ciidankiisa hala baxo. Waxaan maqlay kuwa dhahaya ciidamadu cadowga lama dagaalamaan ee annagana la dagaalaman kuwa dhahaya. Warwiilasha dhimanaya iyo gabdhaha dhimanaya ee goobaha dagaalka guulaha ka soo hoynaya oo hadda meeshan warmurteedka loogu hambalyeynayo soo ciidamada qalabka sida maaha. Yaa ma qaran baa jiri kara adduunka ciidan la'aan? Dalkay difaacayaan, amnigay sugayaan, maatadee shacbiga ilaalinayaan, ciddii isku dayaysa inay been ka sheegto waxaa rabaa. Anagu xoogaadaan ahay ciidamada la qorayo ee laleeyahay reer hebel baa qortay ciidama oo habeenaa la qoray waxba kama jiraan. Gobol aan laga soo qorin ciidamo inuuna jirin waa hubaa, anagu waa aqaanaa, waa oga. Ciddii rabta xogteedana taliyaasha ha u tagtee madaxweyne farmaajo iyo yaan la weydiinaya maxamed xuseen ragay yaan la weydiinaya taliyaasha ha la weydiiyay ciidamaday qoreen waana taqaanaanoo idinka naftirkiina damaanadaa seexdaa ilaa layskama aamini karee. Ugu dambeyntii waxaan rabaa jaalle hawiye waxa ka maqan in la ii sheego, hawiye waxa ka maqan inaan fahmaan rabaa, inaan jaahil ahaana umaleynaya anugu. Soomaaliya waa sidaa sheegteen 4.5 wax ku qaybsataa hawiye ama dalka madaxweynuhu ka noqdaa ama ra-iisul wasaare sooma. Hadda ma haysto ra-iisul wasaare maxamed xuseen roblamaa nin xun ah yaa maxaa loo dulminaa marka? Dadka madaxdu markay ahaayeen waa loo khidmeynayay, maa loo khidmeeyo la yidhaahdo ra-iisul wasaare la dhaho? Shuurka qaranka Soomaaliyeed, qolka lagu gorfeynayo go'aanada qaranka lagu gaarayo, ra-iisul wasaare iyo laba madaxweyne dowlad goboleed iyo guddoomiye gobolka Banaadir Duqa magaalada noo fadhiya waxa naga maqan waxay yihiin, ma ii sheegi kartaan? Yaa iyaga maa la rabin madaxdaa kuweena oo hawiye miyaan la rabin? Waa la rabaa sooma? Codkiina waa yaryahay, waxaan shaki aydan ku jiraa umaleynaya ma Hotel Jazeera telefoon laydinka soo diray, codkiina muxuu yaryahay? Iyagaana mathala iyagaa siyaasadda wakiilo nooga ah, ra-iisul wasaare Roble, madaxweyne Qoorqoor, madaxweyne Cali Guudlaawe iyo guddoomiyaha gobolka Duqa magaalada Cumar Maxamed Filish. In iyaga la dulminayo miyaadan arkayna? Waxaan idinkula talinayaa inaad ilaashataan mas-uuliyiinta idin mafasha. Haddii wax yaroo khalada la arkana iyagaa la weydiinayaa, laakiin dalkaa dagaal laga qarxinayaa. Waxaan hubaa fikirkooda maaha kuwa naga dhashay ee xaggaa jooga oo hadlaya, waa walaalaheen, laakiin waa loo soo dhiibay. Waxa loo soo dhiibay inay dadkooda ku baabiyaan, anugu ma aqaan siday u fahmeen iyo siday u qaateen. Aakhirkii waxaan rabaa inaan mar kale u mahad celiyo odayaasha dhaqanka ee sharafta lehena casuumay ee isu keenay dad aan waayahaan is arag, saaxiibo kale irdhoobay, fursadahan oo kale guddoomiye. Hadday odayaashu ay gogashaan oo kala dalbaan ama gabdhuhu dalbaan ama cid kasta dalabto sidaad u fududaysataan oo kale inaad noogu fududaysaan kaa rajaynayna. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.